ما اسبدل كما موقدو سوماليا اسبدل كما موقدو ما ندون ان انا كبان شاقنو حالات دادك نغاية دلخنا وايكو سوغيهين كان بان شاقي مينو dadka kan waxa ay u baahan yihiin dadaal badan oo qaybsan yihiin ee calaad ba soo dhaxmartay gobolada ma wada shaqeynayaan qarankii iyo gobolada ma wada shaqeynayaan waxa weeye wada kaysa problemka taagan waa uu kii weeye wax isbedel ma leh marka waxa weeye ee dadka dibaasaduna problem badan bay xalisaa waa la ogaaday kii example ka soo qaad koofidii waxay soo gashatay Afrika koofida Afrika waxa loogu galiyaa iyagoo kisooye jooga waxa ay kisooye ugu soo duuleen oo inta u soo mareen oo ay u qabsadeenna nacayb iyo horaad ay shabaab u qabaan ma ahayn dadka annagana ay rabaan ma ahayn dan iyagu ay leeyihiin weeye marka maxaa ugu wacanaa isleeda marka siyaasadii wali ay saldhiga laaday wax ka badan 20 sano oo ku milgaar iyo dowlad buuxda iyo dadaal nabadeed socday maxay siyaasadu u saldhiga laada Mamad xulay siyaasadu waxa weeye waxay u baahan qur qurayrta qurayrta dad qura oo dalku yimaada kuwa joogo laabaabulo qoyaankoodii la isku keeno barnaamijkaas oo laga furan buuxsado oo dadka dib u heshiisiin buuxda la isku keeno oo la raadiyo oo dadka hawsha ayagu ay leeyihiin iyo dibta haysta inay xal ka gaaraan oo ay u midoobaan in loo abaabulay rabtaa ama dowladda ha noqoto ama mid ka timaada ha noqotee waxa weeye waxaan rabaa inaan xuso gacmaha shisheeye waxaan dhibahay oo ay keenay maalkoodaasuna maskaxdoodaasuna hadalkoodaasuna kaalmadoodaasuna anaa ku sheegay waxa dhibaatada noogu wacana waa kuwaas waya marka ku soo gabagabeenaya Soomaaliya waa joogtaa meelo kama aadin ciidamada iyo amnigana aad u taqaana waxaa loo maaray la yahay Al-Shabaab oo dhowr sano dadkii dil iyo qarax iyo dhibaato ku wada muddo dheerna dadaal waa la galiyay oo adduunyadii xitaa ay qayb ka qaadatay maxaa Shabaab lagu adkaan la yahay waan Shabaab ka wayn baa kii waxa la dirayaa shabaab ahay laftooda ayagaa u baahan in la kaalmeeyo yaa u baahan in la kaalmeeyo wixii la dirayaa waa Al-Shabaab Al-Shabaab kula tisan la kaalmeeyo ciidamada Soomaalida dhibaato daran ay wajahayaan aqoonad u leedahay ciidanka Soomaaliyeed si ay xog u yeeshaan oo amniga dalka ula wareegaan maxaa talooyin aad jeedin lahayd ciidanka Soomaalidu waxay ahaan jireen kuwii Afrika ugu tababarka badnaa ugu firfircoonaa ugu awoodda badnaa bay ahaan jireen magaras si wanaagsan dadkii dadkaas diyaariyay iyo kuwii la diyaariyay dalka wali waa ku toogaan oo waa joogaan haye waxa loo diyaarin waayay ama ciidankaas loo habeeyay waayay ama cadaw kale looga tan waayayna waxa weeyay ayay la inoor gareeyay laga faa'iideysanayo saraakiishu waa joogtaa laga hawlgelinayo sidee baa loo xoreynayaa ciidan ama ciidanku u socdaalaya sarkaalkiisi oo laba diyaarine waa garta marka waxa wixii u baahan tahay in saraakiishi tan la isugu yeero la hawlgeliyo oo ciidan Soomaaliyeed oo ku wada dhiso meel uu ka jira ciidan Soomaaliyeed ma jiro Jubaland hal difaac joogto waa weeye meel kasta maamulka sana saas weeye Jubalandaas joogto ciidanku xagee ka imaanaya marka sal weeli kara marka in saraakiishi la hawlgeliyo iyay taa inay hawlgeliso dawladuhu waqtiga ma gelin tan iyo kuwii ka horeeyaba sidee loo hawlgelinaya goor meel hawlgelin doona walaa goorta hawlgelinaya iyada la weydiinaya laakiin waa lagama maarmaan in laga faa'iideysto saraakiishi iyo ciidamadii barnaamijkan yaqaanay oo u diyaarsana waa joogaanayo ciidda ka badan haddaan kuwaan waxay hawlgelin oo laga faa'iideysan waxaan filayaa kuwa ka dambeeyay sugaysaa ama iyaguna ha beerdaheeyeen ama ha ka faa'iideysteen haddaad imi ku qanacsantaa sida ciidamada loogu dadaalayo oo akoona loogu sameynayo oo tababar dibadda loogu dirayo qaar gudi lagu tababaray waa aragnimadaada sax ma kula tahay sax ma aha wadadina loo hayo kala dambeyntoodii baaba aniga anigu hadda korba anigu ku shaqada iskuma jiro laakiin in shirkaan oo
arada tan waa yar ugu aho sarkaalnimada yaqaan oo nidaamka ciidan yaqaan baan ahay waxa hadda ciidanka lagu sameynayo ciidanku wax dhismayo waxaan maqlayaa xataa nin general ah general weyn oo gaamiray yaa hoggaan loogu dhiibayaa oo leeyahay xukun waxa ku dhismayaa